yow goorta joogtaana arma beegsad uu yeeri halku boqorki joogiyo qardhuu qardhuu fara ileeyahay barya goorta joogtaana arma beegsad uu yeeri halku boqor maanta alla soo saaray weligii xagaa guriga ma soo bixin saan habeenki subaxii oo isku huurnayo magribadii baan soo kici jiray magaaladii ka soo xamaalay soo galay iska huurnaysa afkaasa barakooda taa jingada xagaa birahan wuu ku dhigay magaalada boqortooya joognaa wallaah yaa aniga runiyo waxa taa wallaah hata toban qof boqor ugu tiray qada ka bixiye waa ku raaxay sabab ka boqor ilo magaalada boqor bay ugu yeerisaatay qofkii boqor ugu yeer qada ka bixiye waxa uga bixin waaye dadku dhan waa boqor ba ahaayeen ma sha Allah runiyo magaalada wallaah magaalada sabab qardho ilaahu waa naga qaadin rabbiyo hadda waa sii joogisaa qardho waa uga tagtay ma jirto meel aan uga tagay male waagaa ii waran wallahi alxamdulillah war waa khayr wallahi de armana markaa tagtay beel daajiye la bax ilaa qardho boqor baa la baxday waa ku xuqanaya ku xuqa kaarka faraha ka qaad waa tirdiran taa lama dhigi karo wallahi billahi tulaa ii waran lug baa nafta ka jirtay lug ma haniyo yala kala ku haraade baaskiil baa kaxiyey baaskiil ha i war ma haysan way wayo way wayo walaa hala gaatamaysa macaad soo firsatay rubiyan biyo qabow macaan weeyeen yaa wallahi bilaaba saas ku jeexayaan biyo ho dhar ha ha firnaasa biyo halka baa ka cabtay maxaa gagey baadi maxaa tirin ayaantaan ha ayaantaan biyaha biya si daay waxa maxaa biya ugu mashquulaysa wallahi billahi wa dhamaysa aad weeye wa iska cab hal ha ma hafina sa muqaddam meelaha ugu jira friso friso wa igas yaa la hadlasa praktika caduro hay gaadin aniga sidii maski saa u soo socone waxa iga cabniyo ada haafka ka dhigay tay waxa tirniyo isa turki ba adduunka biyo u jecelshay waa ka yaabanin day waraa aniga kaalay waagi aniga markaa gaal ka xajiyo joogtay nin fiyoobaan maay waxa ay reebay waxa ay reebin waalataadi war biyaha aad inta ka dhigay cabniyo waxa qabsan waa qana ila heerka qabtay caafimaad baan kugu ogaa nin fiyoobaan kugu ogaa maxaa ku dhacay tay cinka caduro ma taqaan miyaha yaa cinka caduro caduro haa iyo caduro anaga tay he ma iska daba ma yaqaanaan ana ka raal galay waa waalato waa hala ka raal galay nasab ana nasabsanaa ruwaynaan dadkii iyo asxaabti waca ninkii asad ah meesha waa ku wareere qardhinaan dhaa waali waxa ina qashinka saaxti oo qashinaad go'to ku dhama taqaan waraaq ma ku sheegaa he miya walata adaa wallahi labadan qof walaa waxa meel aan loo jeedin iyo waxbaad ka hadlaysaa iyo ka magacooda u dhigi min caag laga dhigaa rabtaa iyo computer wallahi daasad caana boora laga dhigayo billaah war dadka iska daaya iska daaya war waxaan iska aad afka bira ku wataa iska daaya wallahi aniga waxba wallahi aan tagliyo wallahi goorma mayaare waxaad ka beesaniyo ee maxaa tiri waa ku salaamayaani baraada aniga khawaaf caadi ay ugu abuurtay maxay tahay meel aan loo jeedin jirdiin la salaamayo war reerkiiba aad ka gaarsiinaya inaad waalatayo qashima mar dhowna maryaha aad tuuri rabtid meelo been aan salaamaysa macnaa may anigu maagayaa idinka ma yaa yaa wallahi fiyoobaan baan kugu ogaa fiyoobaan baan kugu ogaa ma aqaan waxaad macnaha usbuuc baad naga soo maqneed kaar sabanayno bilaa damiir aan furatay raaxma ku sheegaa inuu kala kaxeyniyo dadkan iska daaniyo anuu saaxiib ka tahay wallahi dadkan arkaa dadba ma arkee in darbiga laga soo fujiyo harta wax kale ma jirtay sida xanjada darbiga laga soo fujiyo kisa lagu qaado wax ku tan la garan waayo oo sunniyaha xaga ku yeelay taa caagno dadka afaarood lama galo a'uudu billahi minash shaytaanir rajim bismillaah